maamulka gobolka iyo ka degmada Gabile ayaa subaxnimadii hore saaka u kuur galay isla markaana soo kormeeray khasaaraha uu geystay roob weyn oo dabaylo iyo dhagaxan wata oo gelinkii dambe shalay ka daay magaalada Gabile. Walow aanu roobkaasi geysan wax khasaare nafeed ah, balse ay jiraan guryo iyo iskuulo uu ka qaaday jeengadaha, sidoo kale uu soo riday mid ka mid ah biraha dhaadheer ee taawarka ah ee ay leedahay shirkadda Talisom. Sidoo kale waxa roobkaasi laaga ka dilaaciyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gabile. Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabile oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaanu ku guda jirnaa kormeer aanu ku samaynaynay khasaarihii ay sababeen roobabkii ka da'ayay magaalada Gabile. Khasaare naf ma iman, laakiin khasaare maalba imi. Khasaaraha waxaa ka mid ah iskuulkan aan hadda joogno ee New Gabile oo laba fasal oo ka mid ah jiingada uu ka qaaday. Waxaa ka mid ah guryo magaalada ku yaalla oo jiingadaha ka qaaday. Waxaa ka mid ah meherado, waxaa ka mid ah gaari shaambooy oo daad ku qaaday. Waxaa ka mid ah shirkadda Tilsom taawaradeeda mid ka mid ah xaafadda Laagbaraka ku yaalla isaguna dhacay. Ay ka mid yihiin inahaasi khasaaraha runtii maal ee ka dhacay magaalada dhexdeeda. Khasaaraha dhacay iminka waa laga shaqeynayaa oo dowladda hoose runtii iskuulka New Gabile iyo wixii khasaare yimiday haddaba insha Allah jiingada waa la saari doonaa. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa wadooyinkii roobabkaas khasaaraha u geysteen. Meelaha qaar waxay noqotay inaan gabiyanba ku xidhno oo ogaanahay New Gabile inuu labada maqsin jiingada ka qaaday. Khasaaraha kale oo magaalada u geysteen ay ka mid yihiin guryo jiingada ka qaaday, meherado uu dumiyey, iyo taawarkii Telesom, iyo deyrkii banka, iyo gaari ay lahaayeen shirkadda Xaaji Muuse Kambane oo iskurugaha u qaaday. Wax khasaare ah oo nafeed ama dhaawac ah ama dhimasho ah midna muu keenin. Khasaaraha maalba horta keenay. Intaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay intaa inaga simo. Runtii dowladda hoose way dadaalaysaa ilaa maalmihii dee u dambeeyey, waana laga shaqeeyey goobihii hore. Kuwii doraad iyo shalay laga shaqeynayay ayaa maanta halkii iyo halkasii darba dee tegey. Marka horta waa hawsha waa la wadayaa, nimcaduna inaan kheyrkeeda dee yeelano, inaguna aynu ku cibro qaadano wixii la qaban karana dee la qabto. Maanta waxaa halkan ka socda mashruuc ballaaran oo lagu hagaajinayo dhibaatada xaafadda Laagbaraka ku dhacday. Maanta mar haddii maalkiiba xogayiinba joogaan oo iyagu u diyaar garoobeen inay si toos ah wax uga qabtaan. Waxaan halkan ammaan iyo sharafba ugu soo jeedinayaa maamulka gobolka. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabi.